safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Djibouti Cabdi Fattaax Saciid Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warramay safaaradda Soomaaliland ee Djibouti oo xilligan sameeyay horumar aad u ballaaran. Cabdi Fattaax Saciid Axmed ayaa ka warramay hawlaha safaaradda ee dalka Djibouti ay ku leedahay Soomaaliland. Safaaradda Djibouti runtii markii aan tagay xiriirka Djibouti Soomaaliland runtii aad iyo aad buu sii kordhay, horena wuu jiray. Laakiin waxaan idiin sheegayaa runtii maanta xiriirkuna meel wanaagsan marayo. Waad ogeedeenoo bishan lixdeedii July lix wasiir ay madaxweynuhu runtii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaay la kulmeen, oo idinka haddii halkaa taswiirta ku arkay waa markii ugu horreysay lix wasiir oo xukuumadda Soomaaliland ama tii hore ama tan maanta aan joognabaan ka midka ahay ay runtii kasoo qayb galaan si wanaagsanna loo soo dhaweeyey. Dhinaca kale, ambaasador Cabdi Fattaax Saciid Axmed, safiirka Soomaaliland oo fadhiya dalka Djibouti, ayaa waxa uu eedeymo u soo jeediyey gudoomiyaha golaha wakiiladahana gudoomiyaha xisbiga mucaaradkaana musharaxa jagada madaxweyne xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Waxay ka hadlayaan madaxweyne Axmed Maxamed Siraayim saddex bilood baa u harsan madaxweynaha saddex bilood baa harsan. Ha ka hadlaan xisbiga mucaarad, xisb musharax baa jira, kulmiyaha ka hadlaan muuse maanta musharaxa. Ma garanay maanta Siraayo waxa loo xaganay sababtoo ah dee waxbu soo qabteen xukuumadda horena waa la soo shaqeeyay. Safiirka Ireland baan ahaa 7 sanood baan ka bahatay daahriyaale 2003 markuu madaxweyne mucaarad laba xilli isku hayay xiriirka jaaliyadaha iyo safiirka Ireland. Afhayeen mar dowladdu aan ahaaba dibadda time waqti ay jirtay faraq waad garan karaysa 100 milyan wax ka yar ayaa xukuumadda lagu maamulayay. Maanta budgetkan wuxuu maray 300 milyan. Waxa muhiimadda kale ee maanta wasaaradihii baa la dhisay ciidankii darajooyinka lagu dhici kari waayo ee madaxweyne Axmed Maxamed Siraayo maanta runtii ayuu u sameeyey. Marka waxaan leeyahay xisbiga mucaaradka weliba gudoomiyaha Cabdiraxmaan 2008 xildhibaan ayaad maanta mas-uuliyaddooda haysa ilaa 2005. Waxaa hor yaalla dowladdii horaan kaga tagnay xeerkii xisbiyada ilaa iminka 2005 baad hadda kalbadeeda u fiirsada in doorashada cidda bedeli doonta la doorto xildhibaanada inay ka shaqeeyaan xeerka xisbiyada ilaa iminka gudoomiyaha iyo xisbiga iyo baarlamaanku toonana umuu dhaqaaqeen ka kaaleta. Waxaa horyaala maanta oo kale xisbiga xeerkii degmooyinka iyo gobollada, waxaa horyaala xeerkii lagu dooranayo musharaxiinta hadeeg 20 xeebba maanta isdul saaran baarlamaanka Cabdiraxmaan horyaal oo maxaba aanan ka qaban sinis 2005. Maanta budgetka waan ognahay golaha baarlamaanka waa $2 million cid la xisaabtantay mar walba marka uu leeyahay hala la xisaabtamo xukuumadda isaga horta ba weydiiseen $2 million cid la xisaabtantay sanadkii iyo halka la mariyo iyo xisaab celinteeda. Marka waxaan leeyahay waxaa soo xeerara inuu maanta Cabdiraxmaan gudoomiye ahayd uu ka sheekeeyo laba xisbiya horaa jira waan ognahay oo markay labadooda gudoomiye ku foolgareen xamar tagay. Waraan waxaan ka baqayaa Cabdiraxmaan Qudhiis malaha markuu xisb doorashada waayo inuu xamar tagi doono. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.